waa kulankii uu horeeyay ee noociisa ah, xubno kala duwan oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Puntland iyo xildhibaanada golaha wakiilada waxay iska xog wareysteen xaaladda Puntland, iyadoo bulshaduna su'aalo dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada la xidhiidha weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka, sida uu faahfaahinayo xogayaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig. Ujeedada kulanka ee laga gol lahaa waa dhowr arrimood ayay taabanaysaa. Waxay taabanaysaa number 1 baarlamaanka oo wakiilka ah muwaadiniinta ee ku dhaqan deegaamada Puntland, iyagoo u xilsaaran meel marinta danaha iyo rabitaanka bulshada Puntland, taasoo muhiim ah in la helo aragtida shacabka iyo xoojinta isku xirka bulshada rayidka ah iyo baarlamaanka ee arrimaha saameynta ku leh shacabka Puntland. Ujeedada waxaa ka mid ah kulankan in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo bulshada rayidka ah, xiriirkaas oo ku dhisan aragti wadaag iyo xog isweydaarsi. Kulankaas waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay kulamo kale oo noocan oo kale ah oo dhammaan bulshadu ay ka soo qayb gasho iyo baarlamaanka qaybiisa kala duwan, uusan ahayn kulankii koowaad ee halkaa ku dhammaada aan sii wadi doono. Gudoomiyaha bulshada rayidka Puntland Faisal Axmed Warsame iyo xubno kale oo ka socda bulshada ayaa dhankooda talooyin u jeediyay golaha. Kulankeennan waa kulan aad muhiim ah oo horena loo sugayay, haddana ay jirtay ka hor baarlamaan iyo heshiisyo ee baarlamaanka iyo bulshadu wada galeen oo la rabay in la xoojiyo horan loo wado. Runta annagu waxaan aad isleeyahay inay muhiim tahay heshiiskeennii hore sida ku qornaa in arrinta maaragtay korjoogteynta baarlamaanka iyo shuruucda marka la dejinayo iyo lafteeda waxaas kuwaas oo lagu dhaqayo mujtamaca qaybiisa kala duwan inay qayb ka noqdaan bulshadu oo wareysyada iyo xogaha aad qaadaan lagu daro. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo golaha xeer dejinta munaasabada tan ay noo qabteen oo aynu isku xog wareysanayno. Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxa fiicnaan lahaa oo loon jeclaan lahaa in la joogteeyo ayaan jeclaan lahaa. Asaaska wada shaqayn dhexmarta bulshada rayidka ah oo ay matalayaan sida uu sheegay gudoomiye Ismaaciil, bulshadii oo dhan bulshada rayidka way ka kooban tahay, waxaa koob ka ah inuu albaabka baarlamaanka u furnaado. Baarlamaanka waxaad moodaa aan raalinaha layga ahdo haddii aan saan u cabiray, laakiin baarlamaanka Puntland oo hadda aan dhex fadhino iyo madaxtooyadu isku mid weeye, askari waa banaanka taagan, ma soo geli kartid qof gudaha ka waca lagu leeyahay, waxa weeye ballan miyaa ku socotay. Guud ahaan Puntland oo dhan kaamiradaha waa ka xiran yihiin, albaabada waxa weeye aadan geli karin baa jirta, baanan jirin, waxa weeye cusbitaal baanan tegi karin, saldhig baanan tegi karin, wasaarad baanan tegi karin. Wasaaraddu waxay dadku u yartaan maalinta mashruuc yar helaan oo xaflad ay qabsanayaan keliya, laakiin wasaaradda waxa ka dhex socda iyo haday wax shaqadii loo dirsaday qabanayso iyo haddaysan qabanayn, labada midna miidiyadu mooga. Taas waxa weeye aad garab nooga siin kartaan in caawadatan caawa cid ogma jirto intaan halkaa fadhino, bulshada noqotaan baarlamaan noqoto, inta hooyo iyadoo dhalaysa waxa weeye umul raacday lama hayo tirobkoobkaas, qolf bay khasnad yar ugu xirantahay, furiin waxa weeye kilkilada ugu jira, cid ka soo saari kartaan maanta ma jirto. Laakiin xeerkaas marka loo soo magaciisiyo waxa weeye waa la isku furmaysaa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa bulshada rayidka uga mahadceliyey kulankan, iyaga oo ballan qaaday xoojinta xiriirka bulshada rayidka iyo golaha wakiilada. Doorka wakiilnimo ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu muujinayaa in xeer dejiyaashu ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah, taasoo ah inay dhageystaan ra'yiga dadweynaha marka ay qaadanayaan go'aamada saameynta ku leh nolosha dadka deegaanka. Sidaa daraadeed, xiriirka ka dhexeeya golaha wakiilada iyo ururada bulshada rayidka waxa uu xoojinayaa doorarka kala duwan ee golaha wakiilada xeer dejinta, kormeerka iyo matalaadda. Ugu dambeyntii, waxaa naga go'an inaan iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah la yeelano bulshada rayidka ah ee lafdhabar u ah hirgelinta nidaamka dowliga ah. Waddanku doorasho gelaya, haddii doorasho timaadana laba faa'iido iyo khasaare labada dhinac way imaanayaan. Inaynaan maartay dhibaatadeeda aynu ka feejignaano wixii khayrkeed iyo wanaageedana aynu maartay isugu dhawaano oo wax walba ay ka weyn tahay
Soomaalinimada iyo Puntland labadaba inaan isku ilaalino. Marka waxaan Ahmed Saar SBC garow. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.